loo garaacay xilligaas سعيد بن عامر وحوها قال دتك وحك دلي وهو شاس وحك فلني أيونك مذاها وحي لما كان صاحي سوست ما لنتاس أيان حنو صدا بقول لكم ما مدح حلا قال ما أنت وحوي بقول لكم ما سأوسي أردي ناي بقول لكم وحير بأنو قد منه وينك كوسي داي باش أوكي قصة لما كان ما تلي وتعي وحن كدوني أنا برامج كأرت لايك كريسان سبسكرايب كريسان آسف يعني أشير كريسان وأيوة وقصة عمر قادة شمضا وقف والبؤ داعة أنفع عيسى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أتبنى دي السلام يا ملكستو أتوكتان إيسيكستو آدي مغرسن هالكني ومرتهاك ساحبي السودة وهذا وإيه ما أنت واحد ربعين عن كهذا الله برامج ليه لحده داعا نمدا أما سوما ليه بقى واحد داعا بمهن قود داعا هيه مهن قود سيكستو قفك داعا دا لو لباتيو سيكستو قفك داعا دا متقانا لو لكرو سيكستو قفك داعا دا مقرانا ساين لسودة إن لو ليدو أسيق أم بقولي سنة فرانتي دي تتكن سوماليين انت بضن وحاي تهي داع نمدو وقوقيه داع نمدو قفك ايادا هكته ايادا قفك متغانا تشد قصميسا هادي مركا ادو اداع تهي او اتوكل صون تهي داع نمدا مرة قول درهيزن ميز قفك ايمان كلابا داع ده قف هادا ارت داع ده وقف ايمان له احاكو كيني هادا قصده هادا نكاك شاكيني وقصة آدي آدي آد مهمة وحين رجع على حلي السحابة وأنا قصة إبرق على شمضة هيس بواحد هاي حسيت قوة درجة ذا أدي قد عدن أدي قد عدن أدي قد عدنها حاسس درجة قوة حسد يا مك بقري درجة أيكم سميني أدي قد عدس كأهو أوكي قصة إبرق ما تدري وتجي وحين كدوني أنا برامج كأرت لايك كريسان سبسكرايب كريسان آسف يعني أشير كريسان وايو وقصة عمر قادة شمضا وقف والبؤ داعة أنفع عيسى داعة نمد أود أي ليلة كنت صايا مانت سي آن مركب برامج وقب بغتان برامج كلا ميسترو بغل كون ما مضح حلقة لما أنت وحوي بغل كون ما سأوسي أردي ناي بغل كون وحير بأنو قد مانه وينكا كسي داي باشا أدبا نكون مهد علنية لما أصحاب ترادة بغل أو بغل كون أوقف كون وميشان كون جرت أو إيقا داوضة وحين الله يأدبا وما سنتين dadalkii aan waday waan si laba jibaarina waan si wadayna waxaan ku irhoraan la soconayaa marka qisadan hadii aan ila wadaago run ahaanta qisada tani waa qisa xilliga saxaabada dhacday laakiin waa qisa aad iga yaabsan marka qaar markaan soo xasuusto waan la yaabaa walaal qisada marka qaar markaan arko waa ma igu soo dhacda qalbiga ku soo dhacdo waan la yaabaa Saciid bin Aamir al-Jumahi wuxuu ahaa saxaabi ku caan baxay daacadnimada saxaabi aad daacad u abuuha sidoo kale alla kacabsigana wuu ku ahaanbaxay qof daacad oo haddana alla kacabsi laba ahaa maasha allah saxaabada aad ula tashan jirayo la munaaqashan jirayo la hadli jirayo wixii tala aasiin uu ka qaamitaqana ka qaadan jireen buu ahaa saxaab aad daacad u ahaa haddaba xilligii saxaabada cumar bin khadaab ayaa wuxuu u magacaabay inuu gudoomiye ka noqdo magaala siriya magaala madax oo ayaa u maleeyay damashq dimashq miyey ahayd waxaa looga dhigay gudoomiyaha magaaladaas baa laga dhigay xilligaasna waxa weeye halka istaqofaa wuxuu ahaan jiray gudoomiye marka asaga gudoomiyaha laga dhigay magaalada sida lama filaan filaanaba maalmaha kamid ah Umar bin Khattab wuxuu booqasho ku yimid ama booqasho ku tagay magaaladii uu gudoomiyaha ka ahaa Saciid bin Aamir waa ninkii daacada ahaa uu u yimid dadkii buu isugu yeeray isu soo baxay wuxuu ku yiri wariyaha ii waramo aan sheekaysan oo bal maxaad ka cabanaysan waxaad ka cabanaysan oo ugu muhiimsan baan idiin qabanayaa oo Umar bin Khattab ku dhahay waxaad markaas ka caabanaysaan oo idinku dhib badan baan idinka caawinayaa ii sheega maxaa aheyn idinku dhib badan ama aad ka tabanaysaan maamulka meesha ka jira noo sheega markaas dadkii waxay sheegeen afar masalo oo markaas ay ayagu uga tabanayeen Saciid bin Aamir ay ka tabanayeen bay sheegteen afarta masalo waxay kala ahayd bani sheegay Saciid shaqada uu ka soo daahaa subaxdii subax kasta shaqada uu ka soo daahaa waa wax lagu yaqaan bay dhahayn koob laba waxay dhahayn bishii marba waxaa dhacda inuusan subaxdiiba imaan waa dhacda saddex habeenkii lama helo xataa haddii guriga lagu gargaraaca lama helo bay dhahayn afar marmar ayuu suuxaa Saciid waaba suuxaa waa ni xanuunsan Cumar bin Khattab sad afartaas masalo baan rabnaa inaan ka qabatid oo aan ka tabanaynaa yacni maamulka ka sheeganaynaa وسعيد بن عامر أو متقنا قدوميها كيها عمر بن خضاب أو يا سعيد بن عامر وحكيري أفرت المسألة الوسوئي محاكرنا
حاكب بينه حاتك أورله مركز وانا داعله وحكيري أفرت مسألة بحكيري وارن واجتابي أفرت بقى أفرت مسألة بواجتة وأنا واحد دعاء أو يقول دعاوي أفرت مسألة عنك إدين شيء كلا شيء يابير كو وحكيري صباح ذي وان صوت دها أو ما يستر العق أن أذيج يالكو قبصته أو صباح كست وحن عاوية حاس كيجا وتكذا إيه أنت ضا إيه المها إيه وحرب أيضا كعاوية سلاس أيانا كصوت دها ما دام أنا شقارة العق أنكو قبصته حيصن sida dadteed markaan tukado oo salaad tukado quraan akhristay kadib waxaan bilaabaa inaan haaskayga caawinteeda u soo jeeso subax kasta marka haaskayga la caawiyo lambar 2 sababta aan habeenkii la ii heleen buu yiri waxay tahay sababta aan habeenkii la ii heleen waxay tahay waxaan ku mashquulsanahay habeenkii oo dhan alla ka cabsiga ilaah bariga waxa weey maanta dhan dunida ciirinaya habeenkii oo dhan ilaah dartiis u taaganahay si ilaah iigu dambi dhaaf inta badan habeenkii cibaadada alla iyo dikriga alla baan ku mashquulsanahay oo ilaahay dirtis baan u taaganahay sida dadteed wax isoo wacay wax ay imaan midna waxa weey ma ogaan karo waayo qof ilaahay ma taqaanaa bariyeeyaa baan ahay ilaahay u cibaadaysanay marka sidaas daraadeed cilada labaad oo aan leeyahay waa taas oo aan habeenkii haddii la igsoo gaaraa albaabka aan leeyahay lambar 3 hal khamiis baan qabaa buu yiri halka khamiis ma bishii hal mar baan dhaqaa maalintaas aan dhaqo bishii hal mar baan dhaqaa dhaqitaanka aan dhaqayo waxaan sugaa ilaa intaan dhaqayo oo ka qallalayo oo ka nadiif ka noqonayo oo ma taqaanaa aan ka soo faayay ka soo hagaajisanayo sidaa darteed khamiis kaliya aan haysto maalintaas wax kale ilaa ma haystay asagoo ku mashquula dhaqidiisa qallalintiisa iyo soo xirashadiisa sidaa darteed maalinta aan iimaan oo aan aad u soo daaho waxa keenta waxaan ku maqanahay halka khamiis ay yaalay ayaa dhaqdaa wuxuu ku yiri maalintaas halka maalina bishii aan iimaan waxay tahay weeri maalintaas waxaan dhaqdaa khamiiskayga halka khamiis aan khamiis ka leeyahayna way kaliisa ka qaba marka maalintaas dhaqasho iyo khamiis dhaqasho umba u jooga intu ka qalalayna ma soo baxo oo shaqada ma iman karo maadaama aan bishii hal mar dhaqo sida dadteed ayaana bishii hal mar u iman karo lambarka u dambeeya wuxuu yiri haa anigu waa miir doorsooma mi waan soo xaa sababtoo ah waxaan soo xasuustaa buu yiri oo marmar lay horkeena waxaan goobjoog ka ahaa buu yiri anqaabtii iyo jirdilkii loo geystay Khubayb bin Abaya waa mid ka mid ah saxaabadii ka mid ah buu ahaa Khubayb bin Abaya oo si xun markaa loo diliyay oo la isu barbar dhigay maalkiisa iyo naftiisa nabiga dirsaha u dhimanay nabiga sallallahu alayhi wasallam dirsaha u dhimanay maalkaaga iyo naftaada badbaadso ama nabiga doora baa lagu yiri moogta oo nabiga raac markaas wuxuu ku yiri maalkiga iyo xoolahayga midna ma doonay nabi ayyi sallallahu alayhi wasallam dartiis waa u dhimanaya oo xaqiisan raaciya si xun baara loo dilay loo garaacay xilligaas Saciid bin Caamir wuxuu ahaa gaal dadkii wax ka dilayay oo hawshaas wax ka fulinayay ayuuna ka mid ahaa wuxuu yiri markaan soo xasuusto maalintaas ayaan xanuunsadaa waa miir doorsoona xaqii uu ku taagnaa walaalkay ayaana mar walba igu soo dhacda sidaas ayaana keentay mar walba in aan mataqaanaa miir doorsoono waxaan dareemayaa xanuunka uu dareemay waayo wuxuu u jihaadayay ama u dhimanayay sallallahu alayhi wasallam nabigeena dartiis iyo diinteena suuban iyo xaq uu ku diray dartiis ayaan u miir darsana afarta masalo ayaana keenta biiri dadku waxay iga caawinayaan inay keenan ilaahay wuxuu qadaray in uu mataqaana laga raali noqdo afras masalo waxay u noqotay afar masalo oo cajiib ah oo lagu tixgeliyo Saciid bin Caamir daacadnimadiisa ayaana waxba u keenta marka daacadnimada mar walba hal ogaado qof kasta oo daacada waxan hubaa inuu guuleysanayo nolosha haddii nolosha ka xumaato dhib ma lahan haddii nolosha ka wararto ceeb ma lahan haddii waxaad rajaynaysaa aad weydo dhib ma lahan haddii mataqaanaa wax la'aan kugu dhacda dhib ma lahan haddii dhaqaale xumo kugu dhacda dhib ma lahan wax walba waxa kaaga muhiimsan caqiidada ilaahay cabsida ilaahay baryada alle iyo in aan mar walba tahay qof daacada naftisana korsa aad baan idin salaamayaa wa walaalkii khadar oo idin leh noolay kulanti asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh